xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada axmed dagax ee magaalada hargeysa. Munaasabadan lagu daahfurayay xafiisyadani cusub ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota xisbiga kulmiya iyo dadweynaha degmada axmed dagax oo soo dhaweeyey xafiisyadani cusub, islamarkaasina muujiyey taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga kulmiya. waxaana hadaladooda ka mid ah oo xisbiga kulmiya oo aad iyo aad u qiimo badan, waxaan idin leeyahay xasuuqa intii dad isku garba ah oo isku garab ah oo markii horena xisbiga kulmiya doortay oo aad iyo aad u fadal lacad baa joogay, kuwiiba maantana aqalkan furtay. waxaan idigu soo dhowaynayaa inaad sidaad awalba ahaan jirteen ee aad maxaday aad xisbiga kulmiya ugu halgami jirteen inaad maantana ugu halgantaan. magaalada inoo xigtaa ayaynu dooranaynaa mujaahidku ay ku suntantay meesha ay raacdo wuu soo baxaa. ma beentayba in aanu ahayn nin baranayo nin maalilaha laga iibinayo ma aha, waa nin laga iibiyey hore baa laga iibiyey. iminkana boqolkiiba boqol waa kulmiye sowsaa ma aha, axmed dagax waa kulmiye. jawiga wanaagsan ee roobaad iyo xaafadda suuqa Injii, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalayaal hablaha qiimaha badan leh xisbiga kulmiye ee iyagu isu xilqaamay furitaanka xafiiskan. aad baynu ugu mahad celinaynaa, waa hablihii xisbiga kulmiye iyo xisbiyada kale dheeraa suuqa Injii. walaalayaal, waqtigu bilaabmay, waanu garanaynaa in maanta taagan nahay waa goobihii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraa iyo codadka ugu badan uu ka helay. maantana walaalayaal, waynu ognoo dhismahan waxaa hirgelisay xukuumadda xisbiga kulmiye ayuu hana qaaday suuqa Injii, laakiinse habacsanaantaa ka muuqata mujaahidkii halkaa ka sii qaadi lahaa lahaabadhisaynaa mujaahid muuse biixi cabdi haddii la yidhaahdo allaha inagu guuleeyo halkan. waxaynu rajaynaynaa codkii aynu hore uga helay iyo mid ka badan baynaynu ka helay insha allah haddii ilaha yidhaahdo dadweynahan deegaankan suuqa Injii ama dhallinyarada degmada axmed dhagax codka ugu badan waa codku kaga xisaabtamayo xisbiga kulmiye. insha allahu tacaala walaalay uu guulaysan doonaa haddii ilaha. halkan uga hambalyaynayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha soo qabanqaabiya xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. xaafadda axmed dhagax weligeedba kulmiye ahayd, kulmiyaa lagu yaqaanay. marka insha allah waxaanu filaynaa maantana waa mujaahid ka tirsan xaafadda axmed dhagax gobolka Hawd ayuu muuse biixi ka tirsan yahay. marka maadaama uu gobolka Hawd muuse biixi ka tirsan yahay, ka dagaalami jiray dadkii balli gubadla joogay ahaa muuse biixi iyo laysuma sheegayo iyo axmed dhagax. waa cabdiraxmaan faysal femle, telefishinka caalamiga ariel tv.